halkani waa xarunta shirkadda beeraha casriga ah ee Home Garden waana shirkadda ay ku dhan yihiin dhammaanba qalabka beeraha gaar ahaan beeraha beerbiyoodka ah waxaanay qaadataa mashaariicda beeraha cash crops-ka ah ama khudaarta laga beero haddaba guddoomiyaha shirkadda beeraha casriga ah ee Home Garden mudane Mustafa Saciid Dembiil ayaa magaalada Hargeysa warfidiyeenka kula hadlay waxaanu ka warbixiyay shirkadda Home Garden sida ay ula shaqayso beeralayda ka dalbada in si casri ah beertooda looga beero khudaarta noocyadeeda kala duwan. Garden ku taala Google wanaag oo maalin dhaweytoolana wasiir horumarinta beeraha iyo wafdi hogaaminaya ay soo booqdeen waxa ku yaala 6 greenhouse iyo ilaa 1 hectare oo open drip irrigation waxa kale oo iyadana muddada 2 sano ahayd aanu hawshan gacanta ku haynay aanu dad u fulinay ilaa 30 greenhouse 30 greenhouse meelaha runtii aanu ku soo rakibnay waxa kamid ah Horhaadley Gabiley Arabsiyo Hargeysa Burco Boosaaso intaaba waxaanu ka fulinay ilaa 30 greenhouse dadka markaa run ahaantii waxaanu siinaa waqtiga aanu greenhouse-ka aanu siino waanu rakibnaa complete set wax la yiraahdo siinaa oo ka kooban taandadii biraheedii taangigii qasabadihii dhibicda waxa kale oo aanu siinaa seedkii fertilizerkii iyo pesticideski oo ah dawooyinka lagula dagaalamo cayayaanka inta badan waxyeeleeya sarca muddada ugu horeysa ama first season-ka waxaanu naqaano oo muddadiisu ay tahay 6 bilood dadka waxaanu siinaa wax la yiraahdo agri support halkan waxa noo jooga group khubaro ah oo Kenyan ah groupkaasi runtii beeraha kormeer bay ku sameeyaan 6 bilood ee ugu horeeya qofka waa loo beeraa waa loo abqaalaa waxa la baraa sida loo bilaabo ilaa marka midhaha loo goosanayo sida loo maamulo greenhouse-ka drip irrigation-ka marka season-ka hore aan gacanta ugu hayno seasonada dambe qofka isaga la wareega cidii marka beeraha gacanta ugu haysana training-kaanu siinaa marka runtii waxaan oran karaa wax badan baan runtii dadkii beeralayda ahaa ka caawinay waxaan runtii aan oran karaa indhihii dadkana waxaan ku soo jeedinay in beeruhu sida loo maalgashado ganacsiyada kale waa Mustafa Axmed Samakaab wararka STN TV magaalada Hargeysa.